سلطان جمال حسين عود ayaa lagu caleemay degmada Bohol ee gobolka Sool madashani oo hay'ad madal bilan baqran ayaa badiba kulmisay madax dhaqameed Salaadin iyo Ciqaal ka soo kicitimay deegaamada ay Soomaalidu degto Sultan Jamal Hussein Awad ayaa si rasmi ah uga mid noqday badhda dhaqanka Soomaalida iyo furka munaasabadani waxa uu horeen halkaas ka hadlay Ciqaal waayeel Salaadin iyo Haldoor kale oo ka soo qayb galay munaasabadani iyagoo ugu duceeyay in Alle xilkaasi ku asturo Sultanka halkan waxa si mugle loogu soo xulay Sultan Jamal Hussein Awad Sugule waxa lagu soo xulay karti firfircooni diinta iyo dhaqanka intaba ninku jira Sultan Jamal Hussein Awad baan soo xulay markii talab badan lala galay tolka kamida soo dhaweeyneena ku soo dhawaada degmada Bohol ku soo dhawaada maxay ahayd toy ehelkiin ku soo dhawaada maxay ahayd dadkii aad u soo tacjisheen ee isaguna idin sugayay ku soo dhawaada caleemasaarka ee maxay tahay sultaanka waana idinka mahadcelinaynaa halka wuxuu gamaalahaa bareed diimeed iyo mid maadi oo degmada Bohol midhihii uu ka soo saaray maanta la guranayo wuxuu kaloo gamaal noqday golihii deegaanka 2012kii degmada Ceelaf weyn ka soo baxay oo kuwa ugu cadcad ee ugu firfircoon ka mid noqday markayna waxa soo dhan siduu wuxuu wado iyo odaytinimadiisa iyo aragtiyihiisa iyo afkaarihiisa aragnay waxaynu ku qanacnay oo sultaan ka dhigno hawlaha wada dhiibno sultaanka aynu caleema saaraynaa 15 sano ama muddo 20 sano gaaraysa wuxuu ku shaqeynayaa dhaqan nabadgelyadu ka soo shaqeeyey wuu ku mahadsan yahay maantana magaca sultaannimada u dhiibni awalla waad noo shaqeynaysa waana ogtihiin Baholow sidaa uu uga shaqeeyey maxadadii ardaydii agoomaha sidii uu ururinayay inuu gaadiidkii iyo shidaalkiisii isagu isu qabay inuu guri walba istaagayay oo agoomadii yaalay aan fasaxa siinay siduu u soo gurayay uu isugu keenayay Bohol iyo Fadhigaab oo uu ururinayay maxadku mar qura inaanu baabiin sultaanka cusub xilka aanu ku igmanay ee Nugaaleed ee Colaadeed ee Nabadeed mid walba Ilaahay ha kugu asturo baan leeyahay wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikh leh xilligaas isku nabadda kama shaqeyn jirin oo ugu nabadda ka shaqeyn isagana ilaahay kii nabadda doono aqbala allah ka dhigo waa sultaankii yoonis ismaaciil waxaanu kama ballan qaadaynaa haddaa umay cugaasha jibriil xasan waan ku garab taaganahay waana kula shaqeynaynaa isagaa la soo baxay waana ku garab taaganahay waxaanu leenahay wuu ka soo baxayaado isagoo xildhibaan ama isagoo haddii alla kuu roon yahay شيخ أبو هولة أيو قبان يي كنا صباح يا سلطانك جمال حسين عود سلطان لمديسي حقا لنا والاقا أقبلي تولكينا وإسوي ميو مانتا سي شرف يقيمة إيا مقلي أيو دورتي سلطانك وحن لهاي حلك لقو دورتي لهاي كو أسترو وحن لهاي قدون جلسان يقام علامن يقروا عسان اسكوغو وحن كلو كلو بلاميا sultaanka iyo kuwa kale fadhiyaba inaad nabad noo raadisaan kulli cilaf weyn iyo way kala go'day Bohol kala go'eedu waxa weeyaan intii golaha deegaanka ka baxay insha Allah waxaan rajaynayaa mar hadduu dhaqankii soo galay inuu isku xuli doonaa cilaf weyn iyo degmada la yiraahdo Bohol anigu maanta madasha waxaan ku metelayaa Muuse Ismaaciil waanu soo dhaweynaynaa Jamal Hussein ilaahay waxaanu kaga baryay inuu ku fududeeyo hawsha ballaaran dhaqankana waxaa loo doortaa nabad baa loo doortaa nabad baanu idmanay darafyada inaad nabad nooga keentaan inaad nabadda iyada nooga shaqaysaan aad baan ugu faraxsanahay runtii waana nin wax badan ka qaban karaya waxaan leeyahay xilka lagu doortay ilaahay ku fududeeyo anaguna insha Allah saaxiib awalba wada shaqayn jiray waa kula garab gelinaa insha Allah Jamal Hussein wuxuu ahaa nin Soomaaliyeena ka soo shaqeeyey Soomaaliyeena ka soo shaqeeyey beelaha darsada la soo shaqeeyey tolweynahana wuxuu qabtay oo qabtay nin shiraban buu ahaa ma aha nin maanta la shirabayo waxaan leeyahay sultaan hawl culus baa kuu taalla waxaan rajaynaynaa inaad nabaddaas ka shaqaysid heerku talow haddii la idinka soo gurfeeyay uu ku yimi maantana haddii laba kuma aha ninku cusub lagu soo dhawaariyo arrinka dhaqanka innaga waxba aynu la gudboon sultaanka haddaynu dooranay waa inaynu la shaqeyno soo dhaweynayaa sultaan Jamal Hussein Awad Sugule madashan waa madal dhaqan oo aynu ku caleema saarayno sultaan Jamal Hussein Awad oo reer ku soo doortay sultaanka Yoonis Ismaaciil waxa weeyahay in badan aanu aanu sultaan ahayn ayuu ku shaqeynayay sultaannimo sultaankeena cusub
صليبان حسين عود أنه كو علي مسارين وحن لا يحي إله وين واحد هكذا تين لغو براره لغو برواقش دنكو دا واحا يقونا حالكاسي هذا الكيس كدبا مرأي مدح دقاميدكي يعقاشي كالت يقونا يكسو قيب غلي مدرشاني يقونا سونا دوي سلطان شمال سيدو كرنا هم بليي سلطان شمال حسين وانين دين لي او امان لي وحن لا يحي ilaahay xilka lagu dhiibay ee maanta ee beeshaadii ku garatay ilaahay ha kugu astro halka aynu taaganay waa magaaladii degmadii bohol ilaa silaxlay adiga ayaa suldaan u ah suldaan ku soo dhawow baahda dhaqanka waan leey suldaanka cusub waan soo dhaweynaynaa ilaahay ha kugu astro xilka cusub ee saldalada ee aad qaaday kamaani marina anigu Soomaali ilaahay waxaan ka imid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya suldaan qurux badan oo macquula oo karaamaysan baad doorateen suldaanka ah nahor keenteen ee aad doorateen ee Yoonis Ismaaciil anaguna baahda dhaqan ahaan magaca degmadaan ka yimi ku hadlaya magaca dowlad deegaanka ku hadlaya magaca reerkii aan ka dhashay ku hadlaya magaca gudida ku hadlaya waanu idin la qaadanay Jamaal ma aha isdoortay waa nin la doortay weey waa ku soo dhawaynayna baahda dhaqanka intaas oo qof oo halka taagan karaamadoodii bay maanta Jamaal u dhiibeen tiisina uu watay karaamadaasi waa duco iyo habaar waxaan u duceynayaa suldaanka aynu calaamad saarayno Jamaal Hussein Awad Sugule suldaanka waa soo xusheen ha iska dhaqaaqin ee wuxuu leeyahay buu ka raba suldaan Jamaalow golo weyn waxaad ku soo biirtay golahi dhaqanka waxaad ka mid noqotay bahdii dhaqanka in aad ka mid noqotay bahweynta dhaqanka ee Soomaaliland bahweynta dhaqanka ee Garxajis suldaanow adinkaagu in ku leeg ha ahaado suldaanow arrinkaana ilmu geed ha ahaado waa xaflad runtii lagu calaamay saarayo suldaan Yoonis Ismaaciil ninka la yiraahdo suldaan Jamaal Hussein Awad markii dambena arrimaha bulshada ayaan in badan ka wada shaqeynaynay inkastaan qurbajoog ahaa boqol macallin buu ka ahaan jiray waa ka wada shaqeynay xildhibaan buu noqday waa ka wada shaqeynay in badan nabadgelyadana wax badan baan ka wada shaqeynay marka wuxuu ku suntan yahay runtii shaqsiyad ku habboon in loo doorto suldaan Jamaal Hussein Awad anigoo ku hadlaya magaca Yoonis Ismaaciil waxaanu leenahay waanu aqbalay saldanada Jamaal Hussein Awad qaashi Yoonis Ismaaciil waxay soo saareen maanta soo xuleen oo halkaas soo taageen Jamaal Hussein Awad aniga iyo boqorka iyo salaadinta kaleen anigoo waliba ku hadlaya afkii suldaankii iga horeeyay Sultan Cali Cumar waxaanu la qaadanay oo aanu adkaynaynaa oo aanu aqbalay Sultan Jamaal Hussein Awad waxaanu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo hawshan calaamasaarkayga suldaannimo ka shaqaysay ama ku soo ajiibtay ee ay ugu horeeyaan salaadiinta luqaasha ugaasyada boqorka jiif caaqilada waxgaradka maayarada haweenweynaha waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay ilaahay haydin karaameeyo waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dhammaan deegaamada beesha Sacad Yuunis ee madashan maanta isugu timi ee ka soo qayb gashay xafladan waxaan marka ugu dambaysa aan u mahadnaqayaa guddiga guud ee beelweynta Garxajis waxaana leeyahay arrintaa u fadhidaan ee maxaan ku yiraahday beelaha dhibaatadu kala gaadhay degmada Calif Weyn waxaan leeyahay kuwii ku guulaysta ee aan dib arrintaasi u soo noqon allah idinka dhigo idinka oo guddida Garxajisa iyo guddida iyo salaadiinta habar jeclo ee dhiggiina beelweynta maxamuud garaad ee inaga xigta dhinaca koonfureed aynu deriska nahay waxaan leeyahay nabadgelyadii inaga dhexaysay iyo xiriirkii inaga dhexeeyey iyo wada shaqayntii inaga dhexaysay halkii بين نسيات كيرنا اسم معروف CBTV تمدعي لفينا قبل كسنة